kulanti wanaagsan oo wacan daawadayaal halkani waa CBA ku soo dhawaada barnaamijka waayo joog oo toddobaadkan mar kale idinkaga imaanaya magaalada muqdisho toddobaadkan mowduuca barnaamijkeena aan ku soo qaadan doono waxa uu yahay taariikhdii boqortooyadii facaweyneed ee ujuuraan oo marka talinaysay qaybo ka mid a koonfurta iyo bartamaha soomaaliya waxaa mar kale marti noogu ah sheekh cumar salaad faarax oo ku takhasusay taariikhda islaamka geeska afrika iyo sidoo kale taariikhda boqortooyooyinkii soomaaliya ka soo taliyeyna wax badan ka og sheekh cumar ku soo dhowow c b a t v bismillahi raxmaan waan dhowahay waana kaaga mahad celinayaa jaaniska iyo fursadda iyo waqtiga aada siiseen haddaad tihiin c b a aad iyo aada aadna u mahadsan tahay sida aad waqtigaaga noogu soo hurtay bal marka ugu horeysa ujuuraan dad badan oo soomaaliyeed oo aan wax ku ogeyn baa jira ujuuraan iyo boqortooyadoodii horta maxay ahayd bismi illahi raxmaani raxiim alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam ujuuraan waa qabiil soomaaliyeed ama dad soomaaliyeed oo dhulkan soomaalida ee ay degto gaar ahaan koonfurta soomaaliya dhulka hadda la yidhaahdo ka talinayay waxayna ahaayeen boqortooyo islaamiya aragtideeda iyo mabaadideeduna waxay ahaayeen boqortooyo islaamiya waxayna ka talinayeen 400 sano dhulkan soomaalidu degto waxayna ahaayeen dad aad maaragtay ugu dadaala dadka soomaaliyeed iyo diinta iyo dhaqanka iyo sharaftooda inay ilaaliyaan taana waxaa sababay 400 sano muddo intaa la eg ma aysan taliyeen haddaysan ahayn dad dowlad ah oo nidaam leh oo kala dambeyn leh waayahay 400 sano ayay ka talinayeen sidaa sheegtay soomaaliya xukunkoodu qaab nuuce ah ayuu ahaa soomaaliya se goboladee u badnaayeen oo xukunkoodu ku xoogganaa bismillahi raxmaan raxiim mar kale nimankan waxay ahaayeen saldanad islaamiya caalamul islaam markaa waxaa ka talinayay xilligoodii oo ayagu marka xukunka qabteen uu ahaa qarnigii 13aad ilaa qarnigii 7aad 4 qarni ayay ka talinayeen xilliga ayaga xukunka qabteen waxaa ka mid ahaa dowladihii islaamiga ahaa dowladda la dhihi jiray cabaasiyiinta cabaasiyiinta kadibna waxay la tacaamuleen dowladdii alkhalaafa alcuhmaaniya ama turkigu uu hogaaminayey dadka turkiga marka waxay ahaayeen saldanad islaamiga oo ka mid a saldanaadka islaamka ka jira oo khilaafooyinka islaamka hoostaga ayay ahaayeen xukunkuna wuxuu ahaa dhaxaltooyo oo ay kala dhaxlaan waxay ka talinayeen oo xukunkoodu uu gaaray soomaaliya iyo soomaaliya meelo ka baxsan soomaaliya waxaa xukunkoodu uu gaaray oo kutubta aad baana u baaray oona u raadiyey wuxuu xukunkoodu gaaray magaalada hobya laga bilaabo ilaa qallaafe kismaayo muqdisho mareeg magaalo la yidhaahdo oo gobolka galgaduud degmada ceeldheer ka tirsan intaa ayaa xukunkoodu xooggiisu yuu ahaa xoogna ay ugu talinayeen iyagoo marka dowlad ah oo nidaam leh oo kala dambeyn leh oo ciidan leh oo wax walba oo dowlada lahayd ayay lahaayeen waayahay dowlad yar ama boqortooyo yar ma ahan dad talinayay 400 sano military ahaan dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaanba xaggee ku tirsanaayeen military ahaan iyo siyaasad ahaan iyo dhaqaale ahaan intaba waxay ahaayeen dowlad ayadoo isku tiirsan waxaan ognahay bini aadanku markuu ilaahay tala saarto muslimna uu yahay allihi abuuray uu ka baqo dadkiisa iyo ciiddiisa iyo cududiisana uu ku tashado waa guulaysanayaa waxaa u daliil ah dhaqaalahoo kale markaan soo qaadanno labada webi oo jubba iyo shabeelle ayaa xukunkooda xooggiisu yuu ka jiray labada webiba waxay u isticmaaleen kanaallo biixireyn ah togag waaweyn oo ay ka jeexeen oo ay beeraha ku waraabiyaan waxay aad u isticmaali jireen waxa dalagga beeraha zaraacada aad bay u beeri jireen iyagoo markaa dadka ku dhiirigelin jiray oo u samayn jiray dhiirigelin iyo taakulayn fara badan dadku inay beeraha beertaan qaababka biyaha loo xiro qaabka marka wiyigu yareeyo biyaha looga faa'iidaysto markuu biyuhu fataho biyahaasi meelo ay ku fatahaan oo ay galaan biyaha fataha iyo ziyaada ayay u sameeyeen
waxay ahaayeen nidaamkii marka adduunka jiray ama bariga dhexe ama caalamka marka intii laga warhayo sidaan caalamku uma furfurnayn nidaamkii waxbeeristo ka jiray kuwa ugu sarreeya afrika iska dhaaf ayay ka mid ahaayeen dhaqaale ahaan waxay soo saari jireen dalagga beeraha waxaa ka mid ahaa galleyda masagada digirta waxyaabahaasoo dhan bay soo saari jireen waxay ahaayeen dad wax soo saara oo wax dhoofiya waxna muxuu ahaa soo dhoofsada waxyaabaha dhaqaalahooda ku tiirsanaa marka aan ka soo qaado gudaha waxay dhoofi jireen waxa la yidhaahdo xoolaha nool fardaha dameer farowga waxa la yidhaahdo jeerta ama wiyisha way dhoofi jireen waxay kaloo ay dhoofi jireen luubaanta milixa waxay kaloo dhoofi jireen xoolaha nool dekedda baalka la yidhaahdo geriga aada bay u dhoofi jireen oo sawirada qaar waxaan ku arkay bugag kutub hadda aanan magacooda xasuusan oo luqal carabiya ku qoran dekedda hobyo meesha hobyo la yidhaahdo marka ayagoo ka dhoofinaya xoolaha nool sida ama xayawaanada geriga oo kale marka waxay ahaayeen taas waa mid adduunka dad wax soo dhoofiya ayay ahaayeen ganacsigoodu wuxuu gaaray oo xiriir la lahaayeen waddanka south africa magaalo la yidhahdo sofala sofala waa eray markii kutubta carbeed ama nimanka muwaarikiinta carbeed ama ragga carabta wax qoray lagu arkay sofala macnaheeda soomaalidu waxay u yaqaaniin idhab wax fur tag oo qod ceelal marka dahabka laga qoda ayaa magaaladaas caan ku ahayd waa magaalo weliba dahabka webiyada iyo laga aqodo ayay lahayd boqoradaasi ajuuraan aada bay u isticmaali jireen dahabka oy keeni jireen dahabkaas oy markaa bariga dhexe iyo meelo badan oo masar iyo suuriya ay u dhoofi jireen waxyaabaha ay dhoofi jireen waxaa ka mida oy caanka ku ahaayeenoo aadna ugu sarreeyeen dharkan alindiga la yidhaahdo oo gacmaha lagu sameeyo warshado yaryar ayay lahaayeen masar iyo suuriya labadaa dowladood bay aada ugu dhoofi jireen labadaa dowladood iyo ciraaq aan dhihi lahaa waa laga yaqaanay dharkooda dharka kale waa ka qaalisanaa waana ka quality badnaa xariirtoo kale aada bay u isticmaali jireen marka lama koobi karin dhaqaalahoodu meesha uu gaaray waxaa kale oo xukunkooda uu gaaray jasiirada la yidhahda maldefia oo hadda badweynta hindiya ku taalla weliba ninkii ugu horreeyey oo soomaaliga ahaa nin soomaaliya ayay u magacaabeen oo la dhihi jiray ninkaas waxaa la dhihi jiray ninkaas waxaa la dhihi jiray waxaa la dhihi jiray ismaaciil oo ay u magacaabeen oo dowladdii markaa ajuuraanka ka madax ahaa dad marka noocaasa ayay ahaayeen oo aada u diyaarsan xiriir dibadda ah iyo xiriir gudaha a leh haddaan waxyar halkaas aan bayaaniyo waxay xiriir la lahaayeen oo xukunkooda uu gaaray qaab diblomaasiyadeed iyo qaab tijaaro dowladda jaynaha indonesia iyo waddanka la yidhaha fiyetnam safiir bay u direen jaynaha qarnigaas quruntaa oo 13,000 ilaa 17,000 dhexdeeda xilli wax xadidaya lama hayo laakiin xiriir dheer buu ahaa oo qoto dheer ninkaas waxaa la dhihi jiray saciid almaqdashi luqadda jaynaha aad buu u yaqaanay nin wuxuu ahaa khabiir ku ah luqadda jaynaha iyagaa diray waa nin soomaaliya boqorka jaynaha ayuu markaa ay hadiyad u geeyeen boqorkuna wuxuu usoo diray dooman ka kooban ama doonyo ka kooban 300 oo doomood oo ay saaran yihiin 28,000 oo nin oo ka kooban niman badmareenaha baxaariina iyo tujaar ganacsataa adduunka maanta marka madaxweynuhu meel aadayo rag ganacsataa ayaa raacay ayaa soo raacaya weligeed marka waa wax jiri jira wax hadda yurubta keentay maaha 28,000 oo qaar baxaariin ay yihiin qaarna ay yihiin khubaro ganacsi ayaa soo raacay waxyaabaha jaynuhu ay soo dhoofiyeen waxaa ka mid ahaa waxaan khasafka la yidhaahdo dhoobabka laga sameeyey iyo xariirtaa iyo waxyaaba badan iyaguna soo dhoofiyeen iyagana waxbaa loo dhoofi jiray ajuuraanku iyaguna waxbay dhoofi jireen marka waxay ahaayeen dowlad isku tashatay oo dhaqaalaheeda iyo militarigeeda iyo maamulkeeda uu fadhiya ayuu ahaa waxyar marka haddaan usal taasu xaggii dhaqaalaha xaggii militariga intay talinayeen bortugiiska ayaa qarnigii 15-aad xeebahan badweynta hindiya aada u qabsaday magaalada barawa la yidhaahdo waabuu u gubay bilkuliyan waana qabsaday magaalada muqdisho fooda ayuu geli waayay mar alla markuu ka quustay laba mar ayuu isku dayey labadii marba waa ka quustay inuu galo way difaaceen aada bayna maaragtay uga difaaceen
حقيقة وشرف يقيمه إلى أكتي كهليان دتك الصوماليين الشرف واه بقولت دولة مركز الدين وحوك وينيت ومقدشة قبس ويسي مجال المقدشة ومجال ولقد مقاومة بقى هيد بقى وبمجال التاريخ كله تاسو قلب برتغيز كمركز صوا ويراري وحق كلا وأيضا حاجة دول ككسو ويراري إمان كان هذا اللب حي أرمه ولا دي جري قال أيا ماركتي ما قاعدون تبعها تو يكوع عوانه وقالها يا صوري صومال دو حوير غذا وحوي وحبي حين دجال كي قال مدوبي معنا قال كي مدوبة الله بضبة أيها كده قال لما يؤد دفاعي نما وحي هايين حجم من اللي تريقة أهد وقد لسن أيها هايين رول كاس أي كتلينيين أفرت بقوله صنا عدو كلنا ومي قعنجلين وضش الشيانة مقبصا ومن أي أقلانين دتكو ذا إن محوها الشيء وقعم قعم يستو وحير تاريخ هذا نصيب بيانيو نيكل ديجر أبو جعفر المنصور ودولد عباسيين تحوكو كمركو وقبتي وحو لسو حريري سلدانة أجوران وحو أصو دري سفير نيكل ديجر يحيى بن عمر أيو أصو دري مركو يحيى ويميد والا صوري والا مرتي صوري ميلاها أي حكومان ونبي جيين وحو يلو حكم كي وينات كهوس تقتان ودولد عباسيين تكو بيرتان وديدين وسيريديس أيو لا تشدي مو ويراهو يلي مركو دنبا واحد ليلي ودن مسلم ليك كدادان يا كدران اسكناف مو سو ويرين حقيقة دو سو ويرين لها ايغا بكاود بدنا دولد عباسيين تا ايغانا سفير بي اصو درين نين سنة سفير هاي وليبا نين محنك اها او سفير ماذا قاد وفي عن اولي دي جلي مدفر دنستي مدفر دنستي اي اصو درين مركا ودن سفير لو اصو ديريو ايغانا واح ديريا او سفير ديريا العلاقات الخارجية واح ليرا هذا اما بابلك ريليشن كا ماشي كقارين ايات قارانا يسا مركا دولد ساس اي اهيد أن تاريخ ذي محاضرة ولا درس ولا أن لجوسه كوي كرين وحين أهاي جامعات كيسكول لذا يمدارس تأين لقوله وأنا مدة السبب طي إن أي CBA خير الله كسيو أي تاريخان أوروريان قف في مركز أسليك رانا وحبو كأوجي هاي هبي راته أي كنان أنا قلنا ما أنت فرصة ضاعيان وحري وما سنت هاي سيدا شيكتي كفرت يبرتما هاي كتلناين حقي حارون وهاد مثلا نقانا مقعيادة بقردي أجوران قار كاميدة ديانين ورطا وحال الشيغي انت بادن وحيرتو حي كتلينيين لول كدا عن شيغي او كفورتا صوماليا مقالة دا حبيو ايا حقا وحكتر حقا نقلافي مقالة دا قلافنا سلطان أولو الدين لي وننك اللي يرا دو حيلة سلاسة وحريبان أمالين ايا oo boqortooyada ajuraan oo far meesha ugu dambeeyay halkaas ay ahayd xil salaasa la dagaalamay qallafe kismaayo iyo muqdisho ee magaalada mareek waxa la sheegay mar waxa caasimadu ahayd magaalada mareek way ka guureen mar waxay ka dhigteen baa la yiri magaalada waxaan dhilay marka mar waxay isticmaaleen baraawe mar muqdisho laakiin xogoodu wuxuu ahaa muqdisho muqdishana mararka qaar waxay ahayd magaalo ganacsi laakiin saldanada iyo dawladnimadu ama madaxtooyadu meelo kale ay geey jireen gaar ahaan xilligi Portugiisku magaalooyinkan baabiinayay waxaad moodaa inay gudaha Soomaaliya galeen nimankaas waxaan halmaamay dhulka gobolada dhexe Soomaaliya marka tagtaan waxaad arkay dhismayaal ka yaabiyo oo godad waaweyn oo togoga oo ceelal ah qodeen oo la leeyahay waa ceelashi ay juuraan xagga dhismaha beeraha ama dhismaha jidadka iyo ceelasha ayay aad ugu sareeyeen waliba waxay ahaayeen dadka wadamada carabta qaar training iyo tababaro ay sii jireen sida wax loo dhiso niman waxay ahaayeen muhandisiina oo aad u sarreeya ayay ahaayeen way muddadaas 400 sano ah oo dalka ka tilinayeen boqortooyada u jooraan maxay qabteen oo hadda lagu xasuusan doonaa oo taariikhda ka qortay waxay qabteen mar cadawga Portugiiska ayay dalka ka difaaceen waxay kaloo ay sameeyeen dadka Soomaaliyeed waxay bareen qaabka beeraha loo isticmaalo oo kanaalada iyo wabiyada maareeyay biyaha loo isticmaalo waxay dalka Soomaaliyeed ay ku dadaaleen in quwadaha adduunka marka oo ku dagaalamaya adduunka waligeed saraacan dawliga waajiray inay sidii xiriir ku weel lahaa karaan sidii kuwa muslimiinta ay la lahaadaan قال هي مسلم بحرير بلا لها يعني يو سلام كونه مدقة يو ولا ليال إن آنن قال هذا للا تعاملين قال هذا ولا للا تعامل يا مركي مدو حاجة حربية وهذه كلها دقة علمية تها صحوك كده وامل لكن إسلامكو
وقول يا هاي قف كست إن لا تعامله الدون كنا بن آدم كيسو بهن يا هاي حلي الرسول كيد عضي حلي جمارك تكدم الدولديه لأن مركا يجو جاينا يفيدنا من إندونيسيا مركز ودم مسلم ما هين جاينا دوا بعد أولاد إلا ديف سلام باهين إندونيسيا مركز كل ضد مسلمين يا هاين لكن في دنام ما هين هنديو كله سريلانكا كله ودم هذا صدنا صد أفريقيا وكو تجيي بقردي مركز صد أفريقيا دولة ما هين وحياة أفريقان ولا تعامليين مركز وحياة هاين ضد كان صفة عن أمامه أمامه الكودي واحد الوحص السنة يا ضد كي أنت مركز هاين أقوانا وايبرين وحي مركز يجا عدو كبد بادي كرينا ويكبد باديين لكن نصيب دره أنو تاريخ ده وان باري لورما المدمع هران وانو باري تاريخ ده الصومالية بقول كي وبقول جميستي رجال بيت كأي أحد لأنه واحد الكيسة بقول ردي سأشو هذا اللي ودي مجايد ودي نللي هذا محمد بن بالعت أيه كل اللي نك أساسي يلا وش يجا لكن سلطان ذودي أفرت بقول الصنو سيك على هايين يو يليس كودي لما هيو أنا كل اللي ما أعرف ويجي تبردو وحن سلا يا هودن كمصر هدي اللي جرى هديو تاريخها الصومالي وماش أوجب بدن ومصر اللي جاهلي يو مركا لأن دنا تاريخ دي سكول اللي ودي جينين والجامعات اللي ودي جينين أو واحد تلياني إنجليز إنه قرقرين ضد كل لجوار عابينا يو صورة قرب ما تاريخ ده إني جوكتنا وأنا مدة ومدة صوماليات كلفتي إني فه إني اعتقاديا دل كان صومالي ضد كوا ضد بابا إني يهين قرن جيل لحية طبنات أيوة يقول كان كتلينيين waxa la yiri waxa ahaayeen ba la yiri dawladaha adduunka ugu qanisan dawladaha ayay kamid ahaayeen wadankan hadda la yiraahdo Saudiiga iyo Ardul Hijaz dhulkaas oo dhan sadaqadka ayay u dir jireen culimada Soomaaliyeed oo meel ay joogaan magalbeed iyo koofurtan iyo meel ay joogaan ba waxay iftoon jireen xoolaha sikada ah maalka sikada ah in loo diro jasiiratul arab saasi sikada u qaadan jireen waxa ahaayeen marka niman taariikhda Soomaaliyeed ilaaliya runtii wax walba waxa ka qiimo badan ninka adiga ku xukuma oo inta awoodiisa iyo muxuu haqii iyo kartidiisa kugu xukuma oo aanu ku dulmin cadaw khaarijiyana kaaciliye wamid anagu aan laana war waxaan haysanana aan isku filayseeno adduunkan aan ka daba ordeynaa iska dhaafna iyaga oo 700 sano waxaan dhilahaa todoba boqol sano ka hor bay ahayd ila qarniga 13aad waxa laga joogaa waa 900 sano 900 sano ka hor ayay dad isku kalsoon oo ajeeb ayay ahaayeen oo sida adduunka ugu nool wax ka fiican bay ku noolaayeen goor may burburtay boqortooyada u jiraan maxaa sabab u ahaa inay burburaan waxay burburtay binaadanku sidaan ognahay ilaahay subhanahu wa ta'ala ayaa mar walba baaqi ah wax walbana sida sunnada ilaahay ama sunna kooniye wax la yiraahdo wax walba meel bay gaaraan oo marka meel gaaraan waa soo dhacaan shaaciir arbeed baa wuxuu yiri idaa tamma shay'un bada naqsuhu taraqub zawalan idaa qila annahu tamma shay hadii la yiraahdo waa dhameystirmay shaygaasu waxa soo daahirta oo muuqata nuqsaantisi waxa suugta shayga meesha gaaray inuu marka suulo wa sunna ilaahiya bani aadanku marxalad inuu bilow amar sida umriga insaanka qofka bani aadanka fiiri marxalada uu yar yahay dhalinyaro yahay tabargal yahay garmadow yahay cir gashay waayeel yahay marka dambe uu iska gaboobayo boqol sano uu gaaray marka iska dhimanayo boqortooyinka adduunkuna waa nooca sida culimada sida Ibn Khaldun uu sheegay sida ninka la yiraahdo Toynbee oo Ingiriiska ahaa oo qoraa uu sheegay Schlenger ninka Jarmalka asna qoraagaas ay sheegeen waxay dhahayaan xadaaraadka iyo dawladuhu waa ummadaha kale xanuunka ummadaha ku dhaca ayaa ku dhaca oo gabowga ah gabowguna dawo ma laha boqortooyadaas waa gabowday waxay qabatana iyadana way baabaday dadka Soomaaliyeed marka qabaailada sheekadoodu naga ridnay anaga la dagaalannay dulmi badan bay sameeyeen aniga hadda waxa ay geysteen oo isagtil mahayo oo laakiin waxay uun lamid ahaayeen boqortooyinka islaamiga ah ama saldanaadka islaamiga ah oo meel sare gaaray oo xoog u taliyay markii dambana burburay laba shayba saldanaadka ama ummadaha baabiya waliba dadka muslimiinta u badan inay iskhilaafaan dhuxda xukunka isku dagaalaan dadka raaciyada ah inay dulmiyaan boqortooyana waxa lagu yaqaanaa inta badan markay burburayso dadka raaciyada ah canshuur aysan qaadi karin ayaa la saaraa haddaad aragto nidaam ama dowlad ama koox maamul sheeganeysa oo dadka shacabka ah hantidooda duulaan kuwa haddaad aragto waa calaamadul inhiyaar way burburaysaa waxaa qur'aanka ku arkaysaa inta badan
إلهي سبحانه وتعالى مركو الرسوش أو صادره وحي الرسوش يراه ذان أنجو يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره الإله عابدة أجرنا إذا ودي سمينه مالا مال إذا ودي سمينه أجر إنك مرة منه مركب الرسوش وحي عديان إنه يسنجاب كذتك أسعن من آدم كمركا هذا أركت سلطانة نوع عاصة سلطانة صحنوك سلطانوين كأكل عي يا كل عي وحي باب بعدي قرن جيت ضوي تمنات قرن جيت ضوي تمنات كدبنا لما بقوله الصنو سلطانة دي رجال سيل سلطانة دي جلدي جوبرون سلطانة دي هراب أول كان مقدشة إيو جوبلا ده المعركة حاجة بدأ كتلينا يسي أذوق هكلا حق بدنا دان تسوى مركلة سلطانوين يري أنا آيات يا إجوران كفر عمي يجو سيدا حالك ويهي يسلدلوين بدل ويرير أو ترى بدن أيه جوميستي تليان يكون السديد بقول سديتن كأوي يمت حكم ككلور يكدبنا لحدن كي وحي كدم بيجوا سومالي وجهك على أيه يشين مركز سدا أيه هاين مركز إن شاء الله كلي هذان هلو ريفرنسي أما التاريخ كشا كان وحي جيستين وشيء جينا لأن بحثه وحي جيستين والله شجع وحي كفعنا جينا والله شجع وما سنتش عمر قبل قبدي أيان سلسو جارني Soomaaliya sidaan ognahay boqortooyooyin badan iyo xukuumad kala duwan oo kala dambeeyay ayaa soo maray maxay tahay asalada sababta aan iskoolada iyo goobaha waxbarashada ee Soomaaliya loogu baran taariikhdaas horta maadaan taariikhda la yiraahdo waxay raadan ka sheego waa maad qiimo badan Qur'aanku saddex marka loo qaybiyo meel ama boqolkiiba 30 ama 35 waa qasas إلهي سبحانه وتعالى سورة يوسف آخر كده وحكيري لقد كان في قصصهم عبرة أولي الألباب مركز سورة يوسف لقشي كيني بالله وآياتنا إلهي وحكيري نحن نقص عليك أحسن القصص قسم يده قوانا أكسن الله بالي أيان نبي محمد كو قصانينا قرآنكو مركز قصص كيسو والتاريخ تاريخ ذنا إن لبرتوا مهم وحي علماء الاجتماعي لأما علماء التاريخ أي لهذين هذا الحال قلة ومدى أن تاريخ ذي ذا أقولين يا وحي صومري أو ماديها يا واحد الجوانا ما جرته في المستقبل ما جرته وحي كلو يلاهدين ومدى عن تاريخ ذا أغونين ومدى السي من مظن بين حياة أمها أبوهم إن إنه لا تبع معها أمة لا تستحق الحياة أي يلاهدين وأمة إن باب هذا مضمبا ولا ليال النجا تاريخ هذا عن شيء غيو ووح أدو يركوبا محيدا لا تقرنج أفريقيا تمنات أما قرنج شيء تمنات نيك سدح بقوله الدنيا لا صادري ninka safiirro luqada China yaqaana diraya ka warama bal aqoonta dadkaas oo ilaayeen sidii wax u dhisi jireen culuumta meesha ay ka gaareen waxa Ibn Battuta sheegay oo xilliga dawladda Ajuran uu ka sheegay inay lahaayeen guriyo ardado aan xadaa talmaamay dadka martida meelo la seexiyo kulejoyin dadka cilmiga baranaya islaamka la seexiyo dadka culuumta saraacada baranaya tababar la siiyay ayay lahaayeen nin la yiraahdo asna badmareen aha oo Portuguese aha ayadana magaalada Muqdisho waxyaabaha uu ka sheegay wuxuu yiri waa magaalo camiran luqad carabiga ayaa dawladda oo ahayd buu yiri luqada ay ku shaqeyso dadku luqad kale oo Muqdisho leeyahay ayay waa ayay ku hadlayeen marka waxaas oo dhan oo taariikha inay qarsoonto waxa sababay gumeystihii wadanka yimid ayaa taariikhda umadaanu dhan qaatay umadana marka rabtay inaad gumeysato waa inaad sharafteedii iyo taariikhdeedii aad ka qaxdo sariqatu taariikh taariikhda oo la xado waa jariimada ugu daran oo umada laga galo umada daartay inaa baabiiso taariikhdoodii ayaa laga qaatay gumeysiga taariikhdana waa naga qaatay wuxuu kaloo noo diyaariyay dad gumeysiga gibilka Soomaali ka ah hoostana ka gumeysiga waa ilaa hadda dadyoow muslimiinta gaar ahaan Soomaalidu xanuun ay ka bogsan laadahay in dadkii umadan u tali lahaa oo qiimo lahaa xukunki iyo saldanidiba ay ka fog yihiin dad aan ehel u ahayn ee meel walba taagan yihiin taasna waa dhaxalkii gumeysiga haddana waxaad moodaa dadku inay ka soo waantoobayaan oo wax badan adduunka ay isbedelayso waayahay guud ahaan daawadayaal intaas ayaan ku soo gabagabeynayaa barnaamijkeenii waayo joog oo toddobaadkan mar kale idinkaga imaanaya magaalada Muqdisho barnaamijka waxaa marti noogu ahaa Sheekh Cumar Salaad Faarax oo ah qabiir ku takhasusay taariikhaha Islaamka kuwa geeska Afrika